مال إنت إسنين تا مال محيك فضل بضنتهاي نبي محمد صلى الله عليه وسلم أعمال جونيء ميو سمين جري الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا لا أدرس من كتك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بخيوة مالين إسنين مال إنت إسنين تا مال محيك فضل oo nebi moxamed salllahu caleyhi wasalam muxuu sameyn jiray muxuuna ku sheegay su-aasha koobaad oo aan ka jawaabayna waxay tahay maalinta isniinta maxaa la sameeyaa xabiibkeena moxamed salallahu calayhi wasalam muxuu sameyn jiray annagana muxuu nagu booriyey inaan sameyno walaalayaal xabiibkeena moxamed sal llahu calayhi wasalam maalinta isniinta wuu soomi jiray او احاديث بضن ايا كسو عروت النبي صلى الله عليه وسلم انو مجري جري محو سومي النبي محمد صلى الله عليه وسلم مالينتا اسنينتا. ابو هريره ايا حديث كورنا يوحو لي قال رسول الله كصلي صلى الله عليه وسلم تعرض الاعمال يوم الاثنين ويوم الخميس أعماش إلهي وحالو بندية ما لنت إيو تأيو ما فأحب وحان أن يعرض عملي وأنا صائم وحان جعلهاي عمل كي مركي إلهي لو بندية أنيقو صوما حديث كان صحيح الجامع يكجرا يو يوا صحيح حديث كان لبعض عائشة يا ورينيس رضي الله عنها أو وحي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ما قال نبي مركا ما عليه قصة الله كسي نبي محمد صلى الله عليه وسلم يتحرى سيام يوم الاثنين والخميس وحؤاد آد وقد أهل جيري سونك اسنين تأيو خميس حديث كان ابن ماجه يا سهل صحيح الترغيب والترغيبني وكهل يسا إن شاء الله تعالى حديث <تصدحاتني> abiqataada al ansaari ayaa weriy radiaallaahu canhu wuxuu yiri nebiga ayaa la weydiiyey maxaad u soontaa maalinta isniinta wuxuu yirhi fiihi walidtu wa fiihi unzila calaya waa maalintaan dhashtay iyo maalintii igu soo dhegtay waxyiga saddexdaas xadiid waxay inoo sheegaysaa marka xabiibkeena moxamed sala allahu calayhi wasalam maalinta isniinta wuxuu sameyn jiray oo ah inuu soomi jiray maalin walboo isniin wuu soomi jiray sababtu u soomi jirayn xadiidkii koowaad ayaa inuu sheegay idan maalinta isniinta iyo khamiistaba waxaa fiican in la soomo oo sababta loo soomayo rasuul sall alyi wsaslm ayaa sheegay wuxuu yihi waxaan jeclahay camalkeyga in ilaahay loo bandhigo anigoo sooman sidaa darteed soonka badi soonka faa-iido badan ayuu leeyahay su-aasha labaad maalinta isniinta maalmaha kale maxay ka duwan tahay waxay ka duwan tahay waxaa inuu sheegay xadiidkii koowaad oo ahaa nebi maxamed sala allaahu calayhi wasallam inuu yiri maalinta isniinta iyo maalinta kamiis in ilaahay camalka loo geeya loo bandhiga camalkaa sameynaysa dhana loo bandhiga wuxuu jecelyahay xabiibkeena moxamed sala allahu calayhi wasalam in loo bandhigo camalkiisa ilaahay asigoo sooman anagana wuxuu nagu boorinaa in aan soono si camalkeena loogu bandhigo ilaahay anagoo sooman suuma si jicishid camalkaaga in loo bandhigo ilaahay adigoo sooman i think jawaabtaada haa inay tahay sidaa darteed ku dadaal soonka maalinta isniinta iyo khamiista khayr allaha ku siiya haddaba walaalayaal beri oo isniin ah iyo isniin walba waxaad ku dadaashaa إنا سونتي صونك فضل بدن أيولي هي أو وحا شرف أو غب فلان إنو إلهي سبحانه وتعالى يلي الصوم لي حديث صحيحين كجر متفق عليه صونك أنا إسكالي وأنا أجزي بشي أجركي كيس سنة أنا كعب بحين عايو أعماش أنا بأجركي بحي لكن صونك إلهي سيقوني أيو تاسن الشرف قوني وصونك لسيوا سيدا درتي كدة ذال سنين والخميس خميس والبيه إنا سنتي. نيم محمد صلى الله عليه وسلم فيري acmaasha markii ilaahi loo bandhigaya wuxuu jecelyahay inuu soomo isniinti khamiisa shaniy tobana shacbaanka bisha dhammaadkeeda wuxuu rasul sl sl jeclaa camalkiisa in loo bandhigay ilaahay asigoo sooma sidaa darteed ku dadaal kheyr allah kusiiy biriyo isniin iyo isniin walba inaa soontid ku dadaal kheer allah kusiiy baarak lla fiikum ilah subanawataala xifdi meela dunka ka joogtaan biriyo isniin ah iyo maalin walbo isniin soon walaalaha kalena oo lasii sheergaray ama usii gudbay kher l jiaakumallau har baaraklla fiikum السلام عليكم ورحمه الله وبركاته